وإنه يسكوغانا كفوغانا وحكست أوكيني كريا خلاف وحكست أو داوعي كريا مدن بدين وحكست أو ديبو علين كريا ثلاثة أي نكون بداية سنة هاي وحن ما هدنا قيا دمان برشوين تا كردقان قبل كان عين غارهان عاصمة دا قبل كان بو هودلي وحن ما هدنا قيا سيدي بلارني لاب فرنان ترهي حضارة دا إيو ميسان كويني لو سود ويي أنا جاي وفتي بلارنا إلى السعودية وكبو قادين إيا معمول دقن يا برشاد انت هذا كلام دمبا جزاكم الله خير ما هذنا قاكسكو وحن شعر هاي يعني دي اللو ده اجو دور كلمة دور كلمة ده هسه هاي سكو شير دونان وشيت كسفر كي يجا عنو كوني محل كان يقعد بجود أو كوس عاف سندنت جود أو مدين جود هم سفر كي يجو وها وشيت كيسو إن عنو سو قادنو la kulanno la fariisano bulshada ku dhaqan gobolkan duluucdayaduna ay ahayd inaannu u kuurgalo xaaladaha amni maamul iyo dhan walba ee gobolkan iyo magaalada laga sugan yahay u kuurgalka xaaladda dadkan u kuurgalayno iyo kulamada aan la yeelan ilaahay idinkii insha Allah ta'ala kadib waxaanu gudagalaynaa برنامج بلارن وأن دون إنه إن ما ملكي أساسي خاتمه سبحسن أو بلارن لو جارسيا قبلك لدادتشيو سلام رهان تانا شعبك قبلك يا ما ملك قبلك يا جودهان ما ملك أساسي خاتمه أي سوى ذكر وشقيان أمنيا هرمركا دبوديسكا يا دفاع عددك يا دلكين ilaahi waxaan ku mahadinayaa amniga ballaaran ee u deegaankeena guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka ma ku manaystay way jiraan culaysyo fara badan oo colaado ah oo ina ka saaran dadka aanu dariska nahay dadka aanu dariska nahay kala guuri karimayn qolana meesha ay joogto laga riixi karimay qolana meesha ay joogto inta laga baabiyo qolada kale ku soo guuri karimayso deey karimayso sida laajligeed dalakan aynu ku dhaqanahay ilaahay inuu ku beeray kuwaana ilaahay dariskeena uga dhigay wuxuu ina ku qaadaa nabadgelyo waxaan ugu baaqaynaa in dalka nabadgelyo lagu wada joogo daris wanaag lagu wada joogo دالكوينا كما دحيو دولة دمو وداغنو سياسة دا اسكسيو أركمينو دانتو وحي كوشرتا إن قف والبا ويحي ودن مودو ودغان كساكو ما مشاو مادا عيسو هورانا أما يدعين إذا ما ألا دبنا ودعمي إن بيل إسألاغو الشي ay ku fakarto inay hirgeliso inay dad kale oo la mid ah iyaga fikr ayan rabin tala ayan doonayn dawladnimo aan geeta gaadsiisneyn la isku san duleeyay dhicmaysay horan u dhimay dhicin iminka dhicmayso hadii shalay dadka reer SSC khaatumo khilaafaad dhexdooda ah iyo midnimo la'aan dhexdooda oo looga faa'iideystay ليس عشري الله سبحانه وتعالى من نمو كبدل خلافك كلا شك جيد كلا سورة الله كبدل تلا الله دين يهي الله مدي سن يهي باصاب بحري تلا ذا أي نكون مدي سن هاي بين كتا جنانينا عدنا وجود درهان مينو عدنا وحكي يلي مينو innaga go'aansanay taladaas inaynu ku noolaano oo ku tashano oo ku dhaqanay tala kale oo meel kale laga soo waariday ina dhiqi mayso umana fadhinayn wixii ina soo maray shalay
dhibaato iyo tacadi iyo dil iyo baraka laha waxa sababay oo kalifay oo keenay inaga midnimo la'aanteen si aan tiyo kala u dhicin mar labaad oo aan dadkan dhibaato iyo tacadi dambe ayan ula kulmin waa inaynu iska ogaannaa ka fogaannaa wax kasta oo keeni karaya khilaaf wax kasta oo dhaawici karaya midnimadeenna wax kasta oo dib u celin karaya talada aynu ku midaysannahay midnimaynu wax ku noqonaynaa midnimaa lagu wada jiri karayaa midnimaa lagu joogi karayaa midnimada macaan iyo sharaf iyo goobnimo inoo leh taariikhaha adduunka laga soo maray mar kasta oo midnimada ummadi ay lunto waxay ka dhaxlaan dhibaato iyo burbur waxay ka dhaxlaan colaado iyo dagaalo gudahooda ka dhaca faillaahi alxamdu innaga midnimo la'aanteennii colaado lagu riiqdo oo gudaheenna ka dhacay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina ka koriyey laakiin ilaahay wuxuu inagu itixaamay in asaageen inaga adeegto midnimada wanaagga inoo horseeday ee magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii soo celisay aynu wada ilaashan midnimada waxaa lagu ilaalin karayaa isu fiirsila'aan iyo isu tanaasul iyo cadaalad baa lagu ilaalin karayaa haddii cadaalad la waayo midnima jiri mayso haddii laysu fiirsado oo laysu injira qabtana kala shaki baa dhalanaya kala shakigaasina midnimadii u dhaawacaya haddiiba ay dhacaan in laysqoonsado ama wuxuun laysku saluugo waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo ummad kasta iyo bulsho kasta oo dhexdeeda ka weyda tanaasul iyo isqaadasho burbur baa ku yimaada burbur baa ku yimaada midnimadeennu waa muqadas rssi guud ahaan maanta oo aan buu hoodlo iyo gobolkii cayn joogo waxaan adkaynayaa oo ku baaqayaa wixii shalay ina soo maray waxaa balaxijaab inooga noqon karaya midnimadeenna iyo wada jirkeenna aynu ilaashan kuma midoobayno inaynu cid dhibaataynno uma midoobayno inaynu cid duulaan ku qaadno waxaynu u midoobaynaa in innagu dalkeenna iyo dadkeenna aayahooda iyo masiirkooda aynu innagu go'aaminno ilaahay subxaanahu wa tacaalaa innagu gacanta inoo geliyey ciddii intaa aan aqbalsanayn ee ayan ka degayn ama isdiidsiinaysa waa ogolaysiinaynaa ilaahay idinka insha allahu tacaala sidaa aynu ku tashannay ee go'aansannay ee isla qaadannay ma aqbalayno in cidi ay fursad ka dhexesho fursaddaasoo keeni karta in mar kale dadkeena dhibaato loo geysto inta guryahooda loogu yimaado colaadahan taagan ee degaanadeenna ka jira waxaanu kaga baaqaynaa nabad guri nin kale kuma soconno guriga iyagana in cidi dhibaato ka geysato sinaba u aqbali mayno insha allahu tacaala maamulkan ssc khaatumo waa maamul ku yimi rabitaanka shacabka reer ssc khaatumo waa maamul ku salaysan go'aamo ay qaateen waxgaradkii reer ssc khaatumo gebi ahaanba waa maamul dadkan dhiiggooda iyo curuuqdooda ku beeran oo ay in muddo sugayeen
maamulka ku yimid rabitaanka shacabka reer SSC khaatumo wuxuu u baahan yahay laba qodob in laga dhabeeyo oo lagu taagnaado oo la dhowro go'aamadii la iskula qaatay 6 February in dadkani ay sameystaan maamul aan xagga iyo xagga midna jirin ee iyagu ay leeyihiin dhowritaanka go'aanadaas la isla qaatay la dhowrayay waxay u baahan tahay in wax kasta oo dadkan dib u celin kariya taladoodii laga feejignaado la iska wacyigeliyo isla mar ahaantaana maamulku uu ka shaqeeyo rabitaanka dadka iyo shacabka reer SSC ay maamulkooda rabitaankiisa ku keeneen inuu ku shaqeeyo isla rabitaankooda qodobka labaad ee maamulku u baahan yahay waxa weeye aynu dhisannay in dadkeennu ayan odhan maamulkii ay dhisteen maamulkii inaan faraha looga qaadin amuuraha kan inagu xeeran eenu ku gadaamen waa maamul curdina muddo kooban buu jiray adkayn buu u baahan yahay xoojin buu u baahan yahay isgarabtaag buu u baahan yahay intaba cidda uu uga baahan yahay ee laga doonayo inay gutaan waa shacab weyn reer SSC khaatumo ee markii hore rabitaankooda ku keenay iyo taladooda labada qodob marka laga helo maamulka waxa looga baahan yahay inuu wax ku soo kordhiyo wax ka bedelo nolosha bulshada igmatay hadday noqoto xagga amniga hadday noqoto xagga siyaasadda hadday noqoto xagga dhaqaalaha hadday noqoto xagga bulshada dhammaan inuu wax ku soo kordhiyaa waajib ku noqonaysa markaasaa wax la heli karayaa dad iyo dal is-ogol oo taladoodu meel marto oo ilaahay idankii guulaysta abidkood marka intaa la helo baa maamulka waxaa looga baahanayaa inay ummaddan ugu laabqaboojiyaan in wixii ay u dhiibteen ee ammaano ahaa ay u dhowrayaan ammaanada koowaad ee naloo dhiibay ee waajibka nagu ah inaan dhowro waxa weeyaan go'aamadii iyo taladii aad gaadheen ilaahay idankii dhici mayso in taladiinni meel kale loo hayaamiyo in kalsoonidiinni la dhaawaco in mar kale maamulkani uu dib uga shaqeeyo godkii mudoobaa in ummadda taladooda dib loogu celiyo dhowr jeer oo horena waa ka hadallay ciidamka alle taladiinna meel kale loo waaridi maayo sidaa ay u ahayd xero dhalan bay u ahaan doontaa saad idinku u go'aamiseen bay ahaan doontaa saad ka jeceshihiin si kasta baa ilaahay idinka aad helaysaan hadii ilaahay dhaho qodobka labaad ee la doonayo maamulku inuu dhowro waxa weeye in dadka kan talada u dhiibtay taladoodii ay u sinaadaan go'aankoodii ay u sinaadaan dhibaatiyo dheefba ay u gudboonaadaan ilaahay idankii midhkaana waa ballan qaadaynaa guud ahaan ma ahin waxaan ahayn adeegayaal aad tiraahdeen noo shaqeeyay waa garowsannahay duruufaha adagaan ku shaqaynanno idina waa nala ogtihayd duruufo kasta oo adag asbaab lagaga baxaa bay leedahay cid baa ilaahay ka adeejiya inna maca alcusri yusra wax kastoo aynu dareemayno oo hadda aynu ku gadaaman oo loo arki karayo inay dhibaato iyo culays salka ku hayaan waa ka gudbaynaa wadajir baynu kaga gudbaynaa midnimo aynu kaga gudbaynaa gobolkan cayn iyo caasimadiisan buu hoodle dad wanaagsan baa jooga waxay xaq u leeyihiin
in si wanaagsan oo u qalanta wanaagooda loola dhaqmo lagu dhaqo lagu hoggaamiyo wanaaga iyo niyad samaynta aad qabtaan ilaahay subhanahu wa ta'ala wax fara badan oo xumaana buu idinkaga dayraya mid lamida wanaaga iyo niyad samaynta baanu idinla nimi idinku nimi idinkula joogaynaa ilaahay idinkii reer buu hoodle reer caymeed reer si khaatuba guud ahaanba waa dadkaygii waa noo gudboon yihiin waa noo siman yihiin niman soomaalida ka mid aba xeerkooda waxaa ku qoran qodobka u horeeya cadaaladda iyo sinaanta inuu adkaynayo wuxuu u dhigan yahay ciise waa ciisoo nina caaro ma dheera reer ssc waa reer ssc caarays ma dheera horumarka iyo waxqabsigana sayahadba isugu taagaan ee ay ugu guntadaan ee ay u guddoonsadaan bay isdheeraysan karayaan buu hoodle waa magaalo weyn oo ballaaran waa caasimadii labaad ee ssc khaatumo wax fara badan oo maamul wanaaga oo horumara oo dibudhis ah baa ka suurtoobi karaya sidii lagu gaari lahaa intaasoo dhan baanu halkan u nimid idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan sidii lagu gaari lahaa ahdaaftii iyo ujeedooyinkii aad maamulkiina ku dhisteen u dhisateen uga fadhidaan waxaan rajaynayaa in dadkeennu maanta isku quluub yahay oo meel u wada jeedo waxaan ilaahay ka baryayaa in isku duubnida iyo niyadda iyo isku caloosha ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo waariyo oo inoo daa'imiyo waxaan ilaahay ka baryayaa in degaanadeenna iyo guryaheenna ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo waarta inagu siiyo waxaan ilaahay inoo weydiinayaa in wax kasta oo dhibaato ummaddan cid kasta oo dhibaato ugu maqan ama u maleegaysa in ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ku celiyo waxaa inoo ballan ah nabaddoo aynu adkayno difaaco aynu adkaysano aynu cidna isku hallayn horumarka dalkeenna iyo dadkeennu aynu si wada jira uga shaqaysanno innagoo isku mida oo midaysan oo aan hebel iyo hebel kaalahayn taasaynu ku guulaysan doonnaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.